iyadoo maalinimadii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay iskudibihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdal, waxaana iskudibaha lagu soo eedeeyey hantidii ay dowladdu lahayd inuu kala kacay musuqmaasuq. Aanu saaka wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka awdal sida u arkaan iskudibaha xarigiisa, xaase sababay iskudibaha in la xidho. Haddaba dadweynaha oo nusaaka wax ka weydiinay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa ay ku shaqaynayeen shacabku lahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in mas-uulkii la bedelay hawlatiga gaadiidkiisii, gaadiidkii meesha wadanayay, ma wuxuusan ogeyn in gaadiidkan meesha jooga ay dadweynuhu leeyihiin aanu shaqsiyaad lahayn. Taa waxaan aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaynu leenahay arrimaha mas-uuliyiintu kuwa horena way jireen ee ha ka waantoobaan. Waxaanu leenahay dhakhtarka isagaaba laftiisu loo ururinayaa tabarucaad xagga oxygen-to lasoo biiriyo iyo mashiinkan lagu sifaynayo keliya. Tabarucaadkaasi maalmo dhaweed masiigada ayaa looga yawaahayaba. Dee wixii yare dowladdu keentayna haddii dib loo sii qaato shacabki dib usii qaato nimankii mas-uuliyiinta ka ahaa. De taa waxaynu leenahay aad iyo aad baynu cambaaraynaynaa. Arrintaasina wax qurux badan ma aha. Mas-uuliyiintuna ha ka waantoobaan. Mas-uulka shalay lagu gaadiidka taarikada ka dhigayna waxa weeye sumcaddiisa ayay hoos. Waa prosesiyad muhiimka ahiye. Arrinka shalay jiray ama had iyo jeer soo noqda ee xasaasiga ah hantida dowladda ama mas-uul qaran markuu qofku yahay waa hantida dowladda iska leh, anigaa leh, ka dhalan doonaa leh, ka iman doonaa leh. Hantida dowladda mas-uul kasta oo meel joogay inuu hantida dowladda markuu xafiiska ka tagayo ha wareejiyo ama ha xafiiska kaga tago waa wax waajiba muhiimna ah inaa la lunsado. Waa khalad isba shalay kulku yimidee ma uu wadan qof kaste anigoona shaqsi gaar u taagayn. Wasiirkaan wadan, iskuduwahaan wadan, mas-uul kale oo loo idmaday meel baan wadan. Marka waxaan leeyahay hal la ilaaliya hantida dowladda. Dowladda lafteeduna mas-uulka ay wax ka qaaday inay xagxageto oo mataqaanay ama la cambaareeyo ama la ceebeeyo. Dee shaqadii kaba qaadee waa arrin yar adag wayna soo noqnoqotaa had iyo jeer. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dambe ee xilka haya ee fadhiya maantow ha u dhaqmina sidaasoo kale. Hantida dowladda waa hanti dadweyne, waa hanti qaran, waa wax la wada leeyahay, wax gaar loo leeyahay maaha. Waxaan odhan lahaa aniga afkaartayda muwaadin iyo mas-uul ha la ilaaliyo hantida qaranka, yaanan lagu tacadiin hantida gaarka ah ee beersanaalku qofku gaarka u leeyahayna inay dowladdu dee ku tacadido oo ay boobto ama xoogto. Taasina dastuurka qaranka ama waddanku wuu ilaaliyey oo mataqaana xaq buu siiyey inuu hantida maguurtada iyo hantida guurtadaaba dastuurkeennu qodobo iyo waaqic muhiim uu ka dhigay oo meel buu saaray. Kadib waxaan leeyahay xukuumadduna ha ku dhaqanto dastuurka qodobada uga yaalla sharciga ee dastuurkeenna waa dabiqi karaa wax ka dhimanna ma leh. Cidina isma qabsateen, cidna cid kuma xadgudubteen laamaha dowladda, bulshoweynta, xukuumadda, ururada gaarka. Ha lagu dhaqmaan leeyahay qodobada dastuuriga ee dalka u yaalla. Haddii aniga su-aashaadi weydiisay anu horta wax xog iyo caddayn kama haya. Internetkan ka arkayay isagoo lagu soo qoray iskuduwihii shalay buu xilka tiriyey, maantana waa la xidhay. Arrinkaasi wuxuu iigu muuqdaa mid lagu degdegay ama wax marka horeba sii qorshaysnaa oo lala maaganaa. Anu inankaa dee wejigiisa unbaan aqaanaa, xog kale kama hayo. Inta aan ku arkayay ama waa mid siyaasadaysan baan is idhi ama waa arrin lagu degdegay, waayo tuugadu way badan tahay, dad buura liqay baa jira. Haddii wax la qabanayo dee qof qurao maqta kii dambaaba waa in la qabto. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdal falkii maalintii dhaweytay oo ku dhaqaaqay ee wasaaradduna sida degdega uga qabatay waxaa muhiima qof kastoo mas-uul looga dhigo dowladdu ay wax u igmato ama gobolka mas-uul looga dhigo wixii loo igmaday ama qaba laga leeyahay su-aal inuu sidiisa u qabto. Waxa weeyaan dowladdu mas-uuliyad bayna iyay saartay dadkani xilka haya. Mas-uuliyaddii lagu saarayna waa inaad sideeda u gudan kartaa. Marka xoolo ummadeed ood u haysid, wadamaan ummadeed ood haysid, ood waddan oo qaran oo ummad ay leedahay oo hanti ummadeed leedahay inaad si xun u isticmaashahay waa arrin khaldan. Dowladdana waan ku habalyeynayaa arrinkaas fiican ee wanaagsan ay ku dhaqaaqday
ee isku duwii xilka kaga qaaday sababtoo ah mas'uuliyad baa ummada ka saaran ee isku duwayaasha kalena waxaan ugu baaqayaa war mas'uuliyadaha layna saaray ama meelaha waxyaabaha layna saaray layna igmaday ee mas'uuliyadda ka tihiin sideeda uga soo baxa mishiinkan iminka dhakhtarka yaal lacag baa loo ururinayaa masaajidada laga kacayaa lacagaha la ururinayee loo ururinayo ummad masaakiino waxaa jira waxba haysan halkii ummaddii wax loogu tari lahaaye iyaga laftarkoogu haddii iyaga laftarkoogiina cadaadis oo wix yaraa la siiya la urushay laga sii cuno waxaan u arkaa wax khaldamaan u arkaa dowladdana taa waan ugu maadinayaa inay arrinkaa si degdega u soo gaadho inay wax ka qabato waan ugu maadinayaa marka intooda kalena waxaan leeyahay warbal wixii dambana laga foojignaado dowladduna dadkani wasaaradaha ay u dhiibatee xukumaya ha ka warhayso hana daba waa maxamed farmaajo wararka warbaahinta gobonimo tv magaalada buurama.